وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى. بسم الله الرحمن الرحيم. وحن نقاضن إنا في سيسكا فون فور كا تشابتر كي لحاد بنقاضن إنا هو تلوكوميونيكيشن. خلال تلوكوميونيكيشن كا وحن نسويدين إنت إنا بلابين عشر كين وجود جرين تلوكوميونيكيشن كم حنو كقاعدنا إن ما تلو إنه جبه هي حنو قاعدنا إن كو إيرل هيستوري إنه قاعدنا إن بالمرحلة دي هي كل دونا إسكارسين تو أي صامرت المرحلة دي كل دونا أي صامرت بين إيه كدونا ملها وحن موستلي أي نو ولا جرنا إن ما تسكارسين تها الدنيا ده هلك أي مريسو تليفون ندن إيميلسكا internet kan wire rasq ah en wada sabiyadan facebook yadan waxan oodan waxa weeyaan waa tools loo adeegsanayo isgaarsiinta in wax la isugu tabiyo ama information is who could be aya loo isticmaalaya dhamaan marka en waxaan isweydiinna su'aasha ugu horeysa isweydiinna waxa weeyaan waa maxay telecommunication isgaarsiinta maxay tahay marka hore isgaarsiinta waxaan ku qeexaynaa waa dirida ama helida وديريتا أما هريتا وربحين أما إنفورميشن لدري أما اللي هلا يو ولي بيدو لو أديكسنا يو لستنس اللي هلا يو مسافة فوق اللي هلا يو أما مسافة فوق لدري على رني هو حوايا و تليكوميونيكيشن وحنو كنا حينا مر كنا حينا وسندين عن رسيفين عن رسيفين information was sending and receiving information here and from a long distance masafa fuk dirida information lo dro ama helida information laga helo masafa fuk aya leedahda telecommunication wa helida over a long distance been qolisa and wa hawiyan wa dirida ama helida information loo diro ama laga helo distance fog laga helo halka waxaan qareyna over a long distance ayaan isticmaalayna kelmadda over a long distance marka su'aal kale hoos imaneeso ah information kan waa maxay marka information kan la dirayo ama la helayo muxuu yahay waa maxay information kani information ka soo noqonaya wuxuu noqon karaa code wuxuu noqon karaa text message buu noqon karaa text message information kala diraya wuxuu noqon karaa voice wuxuu noqon karaa music wuxuu noqon karaa videos buu noqon karaa videos ayuu noqon karaa and sound wuxuu noqon karaa computer data waxaas oo dhan waa information iska la diraya la adeegsanayo waxa la diraya waxan oo dhan buu noqon karaa exactly videos buu noqon karaa sound buu noqon karaa computer data buu noqon karaa voice buu noqon karaa text message buu noqon karaa ama qoraal buu noqon karaa hadaba information ka la dirayo kuwan marka isgaarsiinta la isticmaalayo kelmadaha lama isticmaalo waxa loo isticmaalaa inta badan oo la yidhaahdo magac baa ay ka simiyihiin oo la isticmaalaa waxaa la yidhaahdaa signal marka waxaan oranaynaa halka the information to be sent or received is called signal is called signal balone signal information kala diraya ee kuwan ka kooban tahay information kala diraya ee kuwan ka kooban ee kuwan ka kuwan ah ee la dirayo ama la helayo waxa aad ogaataa kelmadda loo isticmaalayo leeyahay waxa weeyaan waa signal balone signal ayaa la oranayaa information kala diraya ama la helayo marka waxa weeyaan telecommunication waa dirida ama helida information iska
oo u taagan yahay magaca la yiraahdo maxay signals uu taagan yahay ee loo diriyo ama laga helayo masaafo fog distance fog laga helayo ayaa la oranayaa telecommunication la oranayaa intaa markaynu ka nimaadno xaaladihii uu soo maray telecommunicationku waxaan u qaybinaynaa saddex marxaladood baan u qaybinaynaa waa early history markaan u nimaadno early history-gii uu soo maray waxaan u qaybinaa saddex marxaladood marxaladda koowaad ee uu soo maray maxay ahayd marxaladda koowaad ee isgaarsiinta ay soo martay waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa line of sight meter waxaa mid ah kelmadda line of sight macnii waxaa loo jeedaa line of sight waxa weeyaan senderka iyo receiverka ka diraya informationka iyo ka informationka loo dirayo can see with each other way is arki karaan way isku muuqanayaan line of sight waa inay is arkaan senderka receiverka waxaa looga jeedaa maxay sender iyo receiverku he labadaas he waa can see with each other midba ka kaloo arki karaa with each other can see with each other way is arkayaan way isku muuqdaan ama can see with one another midba ka kaloo arkayaa way isku muuqanayaan kan diraya iyo ka helaya isku muuqanayaan senderka receiverka waa inay is arkaanaysaa jira waaye line of sight meterku haddaba saddex bay u qaybsamaysaa waa tii ugu horreysay ee dunida soo maray saddex baynu qaybinaynaa saddex number one waxaan u qaybinaynaa line of sight meterka marxaladii koowaad soo maray waxa weeyaan smoke signaling from a hilltop marxaladda labaad soo maray waxa weeyaan waa flag signaling by semaphore marxaladda saddexaad soo marayna waxa weeyaan waa ship to ship signaling by Aldislam hadday maxay yihiin waa ta koowaa eeg saddexdaa marxaladood buu line of sight meterku qaybsamayaa saddex xaaladood smoke signalku waa maxay simply preview hore horta saddexda xaaladood maxay wadaagaan waxay wadaagaan waa in senderka iyo receiverku isku muuqdaan kan informationka diraya iyo ka loo diraya waa inay is arkaan haddaba information smoke signalku waxa weye berigii hore marka la doonayo in wax laysku gudbiyo qiiq baa la shidi jiray qiiq iminka oo kale buurta dhikadeeda laga shidayaa qiiq ama qiiq olo laga shidayaa qiiqaasi dadkii tuulada ama qaryada ku noolaa markay qiiqa ka baxayo buurta dhikadiisa arkaan qiiqaasi war buu u sidaa waxay ka turjumanayaan xaalad taagan colbaynugu soo socday diyaar garooba halkaa geedka ha laysugu yimaado markiiba dadkii waxay ku yaacayaan halkii qiiqu ka baxayay habeenkiina waxaa la shidaya oog ama dabbaa la shidaa inaka lafteenu waynu isticmaali jirna mar dadkii reer guuraag way isticmaalaan intana ay telefoonada inay halkan casrigan lasoo gaarin haddii iminka tusaale ahaan oo kale ay dhacdo in geeri meel ka dhacdo ama guri geeri ka dhacdo si xaafadaha agagaarkaasi u ogaadeen ama aaga dadka ka dhowdhay u ogaadeen inay geeri dhacday oog baa la shidi jiray weyn dab weyn baa la shidi jiray dabkaasaa lasoo wada eeganaya marka halkaasaa lasoo wada eeganaysaa jiray marka waxay dabkaa baxayaa wuxuu dabkaa baxaya qofka arkaa meeshuu doonaha ka arkee wuxuu u gudbinayaa waxbuu u gudbinayaa warbixin buu siinayaa warbixintu siinaya waxa weeyaan waxaasaa jira geeri baa jirta halkaa waxbaa ciyaar baa lagu ciyaaraya ka jirta aroos baa ka jira waxaasaa ka jira information buu gudbinayaa u bixinayaa information ayuu bixinayaa saatir marka for that one waxa weeyaan smoke signalinka adduunyada waa la isticmaali jiray flag signaling waa la isticmaali jiray adduunyada qaar waa calamo yaryar oo la taagayo oo alphabeticaligii u taagan xarfihii u taagtaagan
semaphore qoniki soo saaray inaga laakiin ay tin meelaha ku sii hadhay diido waxa ka mid ah flag signal kaas biriga la isticmaali jiray hore waxa ka mid ah airportada oo waxa halkaas diyaaradaha kale marka diyaaradu soo digeyso ay soo socod dhigayso nin ayaa laba calan qaato la hor istaaga dadka ku haga labada calan buu gacmaha taagtaagaya ya marka ag wees nin pilot diyaaradooda iyo ninkan calamada taaga wees arkayaan marka flag signal buu sameeyay wees arkayaan diyaaradii oo aan soo badegin bay tuug airportka dhex istaago calamada taagtaag maayday waa shabaal oranaya laakiin is arkaan ya waa line of sight meter saas ku soo hagaa diyaaradu halkii loogu talagalay ku istaajinay marka aan ship to ship signal ku xasmaalta maraakiibta maraakiibta istimaalista ship to ship signal oo laambada waaweyn qashafada xagga hore kaga yaalay markab kuma ku bada maartay bada markuu saaso kale oo mid u muuqdo ayuu u shidaa u shididda indhaha u shiday waxay siinaysaa markabka kale information buu gudbinaya iyadoo laambadaha isticmaalaya color ay lahaayeen mid cas buu shidayaa oo meelo dhaan jiraan soo maray buu oranaya mid green u shidayaa color isku siinay ilaa imika waad aragtay baabuurtiinu markay iskaranayaan ay is dhaafaan indhaha isu shidaan markay is dhaafaan dhagreg labada indhood bay isu shideen marka ay indhahan la isku shiday waxay information buu gudbinaysaa macnay u taagantahay labadan qof ay isku fahmayaan buu taagantahay waad aragtay gaariga markuu gaariga dhaafayo salaahan oo kale wuxuu shidaa faraasada uu shidaa xaggan kale uu guridayaa dadna kan ka dambeeya wuu garanayaa information ka leedka xaggan u dhacaya midigta u dhacaya uu sheegayaa bibid u dhacaya wuu garanayaa gaariga ku soo jiru oranayaa ka joog waa banaantahay i dhaaf marka eeg laambadii maxay bixinaysaa information buu gudbinaysaa qofkii kale ee receiver-ka ahaa ee arkay laambada baxaysa marka qaabkaas la isku gudbin jiray hadaba line of sight meter ka hal carqalada horta mid moogta carqalada ugu weyn horta mid baahayd carqalada horta mid waxa weeyaan de waa inay is arkaan kii wax diriyay senderkii receiver-kii marka dhibaatadii maxay noqonaysaa distance fog waxba lama gaarsiin karo information-ka distance fog lama gaarsiin karo marka xilligii casriga lagu jiray marka distance fog wax la gaarsiinayo maalinta casrigan marka distance fog waxa la gaarsiinay waxa la isticmaali jiray ma taqaana shimbiraha la isticmaali jiray beardriska beardless waliba gaar ahaan xamaamka la isticmaali jiray xamaam shimbirta ayaa la qaban jiray xamaamka la isticmaali jiray ama waxa la isticmaali jiray waxa loo yaqaano marka laga yimaado xamaamka waraaqaha caadiga ah warqad caadiga la qori jiray maase loo diibi jiray fardo farda loo diibi jiray imika diinta markii nabigu sallallahu calayhi wasallam day uu gudbinayay boqorada u diriyay information-kii diinta uu gaarsiinayay deynta waraaqihii warqada la qoray ayuu nabigu sallallahu calayhi wasallam asxaabu ku dhiibay asxaabtii farday ka haysteen dee markaa fardahan ayaa ahaa maxay medium iyagaa dee transmitter ahaa gudbinayo wax yaa may jirin wax markiiba click ahoo halkaa wax gaadhsiinaya saate dadkaa hore laftooda ganacsadoona shimbiraha la isticmaalayso xamaam dhashay baa la qaban jiray maase la qaadin jiray hadhowba wixii jidka lagu arkayo information-ka xaggaaba warqad loogu soo qori jiray maase xamaamka lagu halaga soo xuli jiray xamaamku intay doonto ha maqnaatay halka dhishidu taalu bimi jirtay markay bartaa timaada adeetan warqadii laga furi jiray maase la akhri jiray warqadda waxa ku yaalay tala qabto niman u tababarana qabtaan marka shimbirahaas iyo ayaa loo isticmaali jirayo dhaarata transmission iyadoo la isticmaalaya fardo iyo waxa ayaa loo isticmaali jiray inta hore isgaarsiinta exactly waayahay wejigii koowaad baynu sharaxnay xiisada dabeynu ku sharaxi doonaa wejiga labaad ee ay soo martay isgaarsiintu iyo wejiga saddexaad ee soo martay iyo ka afraad oo ah ka ayn maanta taagan nahay ee wax waliba ay yihiin kirigta ay yihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.